koob iyo soddon kiimey ee sanadkii hore ee 2022 oo ku beega sanad ka hor shalay oo kale waxay Soomaaliland ugu asteysan tahay maalin dalka laga hirgeliyay talaabo wax ku ool ah oo dhinaca doorashooyinka hufan loo qaaday kadib sanad guurada ka soo wareegtay doorashooyinkaasi isku sidkana ee ay ku soo baxeen golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee haatan jooga haddaba waxay shalay ku beegneyd maalin kale oo doorasho dastuuri ah ay dalka ka qabsoomi lahayd balse ma ay dhicin waa doorashada golaha guurtida ee Soomaaliland golahani guurtida ee Soomaaliland ayaa door weyn ku lahaa aasaaskii dhidibada loogu taagay qaranka wuxuuna qaabkani cusub yeeshay sanadkii 1993 sida uu nooga warbixinayo xogayaha guud ee golahaasi mudane Cabdinaasir Beegsi waxay doontay timi markaa in la yiraahdo la isku daro maadaama waddankii la soo galo beelihii darafyadu inay yimaadeen ha laga qayb geliyo talada beelihii darafyada ee aan markaa ku jirin golihii guurtida la shaqeynayay markaa maamulka markaa jiray dadna waxay noqotay in shirbeynihii boorame lagu unko qaabka guurtidu shaqadeeda ku bilowday oo ahaa 75 xubnood oo Soomaaliland dadka dego oo dhan la isaga soo ururiyey seeska golaha guurtidu halku ku aasaasmay ee la wada leeyahay moodarankan cusubi wuxuu ahaa shirka boorame wuxuu ahaa 75 xubnood 1993 mar kale waxaa dib u habeyn lagu sameeyay golahaasi sanadkii 1997 xilligaasoo baarlamaanka iyo ergooyin kale ay ka qayb qaateen doorashadii dib loogu doortay sanadkaasi madaxweyne Ciigaal waa kan mar kale xogayaha guud ee golahaasi oo arrintaasi faahfaahinaya beeshii ay horkacayaan hoggaan dhaqameedadoodii ayaa u soo qortay waraaqo u soo saxiixday nasiib wanaag xafiiskii lagu qabanayay waraaqaha ee maalintaas joogay xogayntii ka shaqeynaysay shirkan ahaa beel waliba waxay soo xushay ergadii guurtida cusub ee markaa imanaysa uga qayb gali lahayd dad badan ma yaqaanaan golaha guurtida keyboard ma lagu aasaasay inay wali fadhiyaan oo dadka qaar u qaataan refreshment dib loo aasaasay buu ahaa golaha guurtidu 1997 xubno badan oo guurtida ka tirsanaa ayaa nasiibka waayay inay soo noqdaan markaa xubno badanina markaa way soo galeen golaha oo kuwii horey beer soo bedeleen haddaba tan iyo xilligaasi oo noqonaysa muddo haatan laga joogo 25 sano waxaa talinaya xildhibaane guurti oo qaarkood ay iska dhaxleen kuraastii sida uu qeexayeen qodobka 18-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hadla doorashada xubnaha golaha guurtida iyo muddada xilka ee golahaasi ayaa wuxuu qodobkaasi ku xadidaya in muddo xileedka guurtidu uu yahay 6 sano oo keliya sidoo kale waxay shuruudda dalkuna dhigayaan in sanad kadib maalinta loo dareero doorashada golaha wakiilada ay ku qabsoomaysay ta guurtiduna wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa shacabka Soomaaliland ay u dareereen 2 doorasho oo golayaal wakiilo oo kala dambeeyey ay ku doorteen inkasta oo eeda iyo mas-uuliyadda muddo kordhinta golihii hore ee wakiilada oo fadhiyay 3 muddo xileed madaxa loo saaro golaha guurtida oo doorashadooduna ay ku xidhnayd haddana ugu dambeyn waxaa doorashadaasi mararka badan baaqatay la qabtay bishii May ee sanadkii tagay taas oo gogol xaar u ahayd in shalay oo taariikhdu ahayd 23-kii May ee sanadkan 2022 ay dalka ka dhici lahayd doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliland taasoo dhicisowday dabayaaqada sanadkaasi tagay ee 2022 waa 23-kii Diseembar madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa meesha ka saaray in sanadkani aynu ku guda jirno ay muddeysan tahay doorashada dastuuriga ah ee golaha guurtidu taa beddelkeeda waxa uu tilmaamay in la dhammaystiri doono shuruucda xildhibaanada cusub ee la dooranayo sanadka dambe waxay nagu soo beegan 2 doorasho inta Diseembar ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta xisaabta waxaa iyana sugaysa oo sharcigeedu dhammayna ay tahay golaha guurtida oo in badan joogay ayaa isna u baahan in hawshiisa galo waa muddo gaaban oo doorashooyin badan ugu soo beegnay si kastaa ha ahaatee iyadoo shuruudda dalku ay sidaasi dhigayaan haddana xilligani in loo diyaar garoobo iska daayay ma muuqato in haabka lagu hayo hirgelinta doorashada lagu bedelayo golaha ugu cimriga dheer dowladnimada casriga ah ee Soomaaliland xilli xukuumadihii kala dambeeyay ee dalku ay si uun ugu faanayeen nidaam dimuqraadiya oo salka loo dhigay isla markaasina dunida laga gadayay doorashooyin qof iyo cod ah
ولو مدو كردنو اي هريين وخدير قودمي وراركلان تفكا سوماليجي سي بي اي تي في